كي محمود حاشيه اه وسيرك مدحتويده waxa uu sheegay oo media kastaba la taagan yahay waxbaan qabalnay waa sax waxa aad qabatay miiska miiska garoonka garoonka kubada ayaynu wada iman doonaa halka Haaji Saalax xafalta riika taagtay waad ku maqsantay xaqna way u leeyeen gabiil ina 10 ka riika taagtay gobolka Sanaal mid baad ka laga xaligtay midkii kama suurta gelin jablahay iyo faqayub waxa lagu fariistaa daasada lagu fariistaa iskuulada lagu fariistaa karin iyo gambo waxa lagu fariistaa ardaydu ay ku fariistaa daasada ay ku fariistaa iskuulada meesha la yahay la saciid biyo macaan midna buur ay soo joogaan midna waxay soo joogaan meesha la yahay saahil ayay soo jeedaan waana deegaanada la yahay maxamed xashi uu ka soo jeeda halka waxan taa ka leeyahay inaad er wixii aad gashatay baad leedahay wixii aad gashatay baad leedahay waxaanu isugu iman doonaa garoonka inuu isugu iman doona insha Allahu ta'ala maxamed xashi waxa la yiri nin qoysku hun goobay qaran ma hoggaamiyo waxa lagu gudoomiyaa xisbiga doon doonaya halka waxan Soomaaliland u sheegaya nin qoysku hun goobay hadda hadalkayga dhuuxa nin qoysku hun goobay qaran ma hoggaamiyo.